madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka kormeer ku tagay xarun loogu talagalay in lagu tartansiiyo geela ugu caanaha badan Soomaaliland ee halkaasii ku sugnaa waxaana arintaasi geelayda ka caawiyay xukuumadda Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta oo u qabtay tartan si loo helo caqabadaha keena caana yaraanta geela waxaana maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa miisaanka ugu badan ee laga lisay labada waqti ee galabtii iyo subaxdii iyadoo isla goobtaasi lagu miisaamayo caanaha laga lisay halkasta oo halkaasii ku sugan waxaana loo kuurgeli doonaa wixii looga gudbi lahaa arintaasi si loo helo kor u kaca miisaanka caanaha laga lisay geela Soomaaliland munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda ka tirsan iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo weliba ku matalayay geelayda Soomaaliland isaguna ugu horeynba waxaa halkaasii ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda uu geelu leeyahay waxaanu yidhi dhaqaalaha u baahan xoog u baahan waqti u baahan geliyay ee wari badankood reer magaalkaas ah Mustafa Kari ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa qorsheeyeen digital day shaqada digital general ka baxay geel u bareeray aad iyo aad baan u mahadnaqay anigu imka kuma iman si dawladnimo rasmi ah waxaan ku imid anoo kamida geelayda marka imka galabta waxa u xirday mar tartanka hawsha waxa la wasiirka xanaanada xoolaha marka wasaaradda wada doontaa si rasmi ah hawshan laakiin maadaama aan waxay anigu halaan leeyahay sida Mustafa geel badan miri marka maadaama aan ku jiray geelayda waxaan u daano geelaya tartanka kamaan qayb galin waan soo diyaar garoobayaa waan ka yar baqday marka arkay imka geelasha badan iyo geel waaweyn la wato marka waan soo alamitay bay ciyaarkeeda waan soo alamitay doona marka soo alamitay ayaa aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa Imaaraadka dawladda Imaaraadka inaga xiriir badan leh waxay noo keeneen anigu waan la yaab maalinta horay wiiraan geel baan tirsan caanin hala shirabo oo la kala ibsan baan arag jiray laakiin in la qiyaaso oo farsamada la mariyo oo maxay haash caanaha u yareysay macaafimaadkeeda macuntada cuntayba mudabacad kala haysa hadduu geel caanayri waa la bedelayaa awr baa loo doonayaa dhaqankiisa la bedelayaa marka innaga haashi maanta dheeraadkaaga wax maraysa saddex iyo badh kiilo maalintii oo saddex jeer la siiyo laakiin iyaga koodu wax maraya sideed marka waxaa irwaajo inuu gaarsiiyo haddii awrkaanu bedelayno haddii caafimaad kala korinayo haddii cuntada la korinayo waxay maanta si cilmi yara in dee xoolaha waa manaafacada in laga faa'iidaysto inagu ma fuula geel oo ka baqana iyaga hasha iyo 12 bilood maraysan lahaa ayaa la raraya oo reerku la saaray socota oo iyadu shan jira haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf annagana oday halkan geel dhex jooga iyo markaanu qaalin fulina ula jiray maalintii oran jiray war maxaa geel u fulaysa haddaba waa adoo kabalo oo baqti haya marka waa dhaqo badan u baahan in la bedelo marka waa mashruuc aad iyo aad wanaagsan qolada geelada oo ka hambalyeynaya Imaaraadka waa mahadnaqayaa iyaga waanu wadan barnaamij jira oo xojinayna geelana xidiisa aan kalinta waanu badinna waan sii qoreyno leh u fiirsa adduunyada qaar baa dibi tirsasiya oo de mashruuc weyn aad u kala daawada hadda qaar dhig iska daadinaya oo maro casna hor qaadaya qaar baa riya ku tirsasiya laba orgi ay maanta iska raacay la daawada inaga xoolaha xayawaanka ugu wareysanaa labadii ugu wareysanaa gamaan iyo geel labadii ugu fiicnaa inaga wale oo hiddo u lahayn oo naqaanana waanu dayacnay marka mashruucan ay arurti u marayaa dhalinyarada ku indha baraxsanaysa wuxuu yahay garanayaan aad iyo aad baan hambalyeynaa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV.